بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحربينا كسو قد بيع إن شاء الله تعالى برنامج كسابسا عافيماتك إن شاء الله برنامج كاس وان ولد اللي هي وان ربعين ان قارسيو قد كسو مالي ذا ميل بيجوغان dadkaas oo dadka aniga aan ka dhashay oo aan u maleynayo maanta inay aad uga faa'iidi karaan barnaamijkan insha allah. Barnaamijkan halkaan aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Sucaad Maxamed Cali. Barnaamijkan waa barnaamij in badan aan wax kasoo bartay, aan rabo inaan soo gudbiyo. Aniga haddaan ka hadlo background ahaan, yacni taariikh ahaan, meesha ay waxaan ka bilowdeen inaan wax ka fahmo mowduuca aan ka hadli doono oo ah xagga caafimaadka iyo wax alla wixii la xiriira caafimaad nooc walba ah inaan ka hadlaa rabaa insha allah, laakiin qaybo kala duwan insha allah inaan u sameeyo. Marka taariikh ahaan, marka idinla wadaago meesha barnaamijkan ka bilowday, wuxuu ahaa yacni 12 ka hor ayaa kansar igu dhacay. Kansarkaas ayaa maaragtay adiga wax ilaaha qadaray, laakiin wax aad looga naxay ayay ahayd. Oo markaas maaragtay aan garan karin meesha uu ila gaari doono, laakiin fadli ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay ilaahay iga caafiyey oo qalin weyn baa maray. Kadib dhowr sano oo wareer baa maray oo aan garan waayo cuntadii caloosheeda, maadaama wax laga bedelay oo qalin lagu sameeyey qaybta tubada caloosha ee cuntada geysa ayaa maaragtay laabta ku toosan, taas baa la gooyey. Tiina waxay ii keentay caloosheeda inay isbedesho oo cuntada qaadkii inta caloosha ay qaadi kartaan aan garan waayey, cuntooyinka qaarkoodna aan cuni waayey. Marka adiga 3 kadib wareer aan maaragtay wareeray xagga caafimaadkii oo isbitaalkii aan ka bixi waayey, ilaahay fadligiisa ilaahay wuxuu igu hanuuniyey in aan maaragtay raadiyo cuntooyinka faa'iidada leh, sababtoo ah maadaama caloosheedii ay aada u yartahay, waxay ii ogolaanaysa keliya waa inaan cunto yar maaragtay oo space yar oo caloosha ka banaan spacekaas maaragtay cuntadii geli lahayd. Haddii ay noqoto masalan 3 waxaan cunaayay baasi bris, waxay soomaalidu cunaan canjeero, waxaan arkay caafimaadkayga inuu kasii darayay heer aan khatar galay. Marka arkay cuntadii soomaalida in ayan isiinaynin wax nafaqo ah, marka waxay noqotay inaan raadiyo cuntada nooca nafaqada leh. Xaggee laga helaa, xaggee ka timaadaa, waa noocee, waxaasoo dhan information noocaas raadin ayaan bilaabay. Adiga taqriiban aniga 2001 ayaa la iqalay, 2015 waxaan xasuustaa waa markaan aadka u bilaabay inaan may 2005 yacni 3 kadib markii la iqalay ayaan waxaan goostay in aan aniga si gaara inaan nafteyda iyo caafimaadkayga u ilaaliyo oo aan ka bilaabo xagga horta marka ugu horreysa nafaqada, maadaama nafaqada rab badan ay soo baxday oo ay noqotay vitaminaadkii jirka u baahnaayo dhan in maaragtay aada u hooseeyaan, ironkayga ama dhiigga xadiidka uu aada hoos ugu dhacay heer markii dambe la ii qoray daawo. Bil walba aan isbitaalka seexanayo hal maalin oo la igu shubaayo iron badan, maadaama jirkayga ama cuntada aan cuno ay soo saari karin iron fiican. Marka muddo badan ayaan isbitaalka isaga dabalaaban jiray. Marka aada waxaan u dhibsaday marka anigoo qof maaragtay wiili da'yar in aan ku xirnaado dhakhtar ilaa nolosheyda inta ka dhiman, waxaas ayaa marka waxay igu keentay inaan baaro horta marka ugu horreysa xagga nafaqada jirkayga inaan ka dhiso. Marka nafaqa raadintii alxamdulillah waxyaabo badan ayaan helay oo masalan haddii aan wax yar ka cuno nafaqo badan isiinayaan, isla markaasna yacni dhibaato ayna ii keenaynin oo ama xanuun aan kusii xanuunsado ama
يعني دباتوين أنا صدح هذا سنة صو أركي الحمد لله مركا يعني وحن رادين جرى أنت إسكو ديل ترى مر جرك وح وباهي هاي ودن أنا ك باك جراوند كي مثلا وحيا وح أنا كو كو صو صو برتي وح لاب تكنيشن لده و إن لاب تكنيشن وفي صومالي جو حواي إن شيء باريستا شيء باريستا مركا أنا جو مركا ويهوري وحن عفماتك أنا وح كبرت حوجا وحاس كسي هوريسي هو يدي وأقف دكتور ده هيد قولوا دكتور وأنا بسوكري إن مركا الله يرحمها دكتور جاينكولوجيست ده هيد أو صومالي لغي يقانو marka taas waxay ii keentay xogaa in aniga wax aan ka sii aqaanay xagga caafimaadka oo aan badnayn laakiin markta in adiga fieldigaas inaan xogaa wax ka garanayay tii marka waxay ii keentay in aan bifadli illaah aan helo wixii jirka uu u baahna oo isku dheelitiran masalan wax alla wixii vitaminaad ahaa wax alla wixii protein ahaa wixii carbohydrate wax la dhaho ah يعني minerals كي وح الله وحي جرك أو بهنا أو ماركت أو جرك قوة سين لها أو أم عف ما عف ما تقف حنون هذا كدفاع لها أيام مركا الحمد لله أسكو هلا مدة أدوير مركا وحن بلعبي أنا عم تدي ذي بدلو أو أنجوجي عم تدي سو مالي عم جرتي تاسو أنا فقط كواي خطرنا إجلسي الحمد لله بفضل الله وحين نقطي إن أنا مركا aan helo cuntadaas alxamdulillah gurigii oo dhanna waa ku dabaqay in cuntooyinka la joojiyo soomaalida xataa haddii dadkii oo dhan laga mooda joojin karo xataa haddii wax laga cuno wax kaba oo maaragtay dhinac socdo oo vitamiino oo laga heli karo iyo xagga nafaqada dhisi kara in lagu dhexwado marka adiga alxamdulillah bifadlillah taas ayaa ugu horeysay لكن بارتان كيجي إلى أمريكيس وحو نقدم إذا نستاجين أو أن وحياه إنفورميشن بدن أو آد يعني آد مهم وأيان معرفتي هلاي ما دام أنا قال نفقة رادين أي نفقة انتظر لقيها له وانتظر لوكا كسر بحذي أو أنا الورشة ده نسوي مرين مركي أديق أن هلاي تاس كدب وحن هلاي إنفورميشن أما معلومات ka hadlaya cuntada adduunka maanta taala inayba ahayn cuntadii la yaqaanay oo nafaqadii boqolkiiba boqol laga heli jiray inayba ahayn oo cunto ka bedelan ee maanta taala masalan hadda cuntada beeraha markay kasoo baxaan yacni boqolkiiba waxaa la yiri informationka helay afartan ayaa ka helaysaa boqolkiiba afartan ayaa ka helaysaa nafaqadii aa ka rabtay hadday warshad maraanna waaba zero marka taas ayaan ku dadaal jiray inaan horta sideedaas ku cuno laakiin maxaa keenay cuntada in boqolkiiba afartan laga helo nafaqadeeda oo laga waayo boqolkiiba boqol taas ayaa iyadana waxay keentay in aan wax ka fahmo alxamdulilah bifadlillah mowduuc hadda rabo inaan ka hadlo oo aad yani sidii yani run ah aan ugu dheeraado oo aan rabo inaan dadka iga fahmaan marka yani marka la yiraahdo mowduucan ah waa mowduuc yani dadka aan rabo wax cusub inaan u sheego oo dadka may laga yaabo inay aad uga warqabin waxaana waxaa la yiraahdaa masalan markii aan ogaaday cuntada adduunka taala xataa hadday beerti kasoo go'day iyadoo cusub la cuno ina boqolkiiba afartan laga helaayo mowduucaas marka aad u baaray waxaa soo baxday adduunka in aan ogaaday in nooc cusub oo aniga markaas ka warqabin oo wax la yiraahdo nidaam beereed cusub in adduunka lagu soo kordhiyo nidaam cusub oo beeraha loo isticmaalo in adduunka lagu soo kordhiyo nidaamkaas oo keenaya nidaam waa cuntadii sidii la rabay oo nafaqadii la rabay aan laga heli karin yacni qof waagii hore cuntada marka la beeri jiray 30 sano ka hor 40 sano ka hor cuntada marka la beero boqolkiiba boqol nafaqa ayaa laga heli jiray nutrition laakiin hadda lagama heli karo sababta oo ah waa isbedelka ku dhacay beerihii waagii hore sidii loo beeri jiray waxbaa laga bedelay yacni markay ugu yartahay 30 sano lasoo dhaafay
waxbaa laga bedelay. Marka wixii markaa sii fiiriyey adiga informationka noocaas ayaa marka wuxuu igu qaatay inaan aruuriyo macluumaad aad u badan, sanawaad aad u badan. Adiga markii mawduucan si fiican oola qabsaday, aan sida fiican u fahmay, waxay ka bilaabatay 2010-kii. Hadda waxaa la marayaa 2019 ayaa la marayaa. Taariikhda gaalada yani. Taariikhda Islaamkana waxa waaye hadda maanta waa 26 Dulxaj 1440. Meesha ay tan kale ka marayso 27 bishii 9-aad 2019. Marka 10 sano adiga taqriiban 9 sano ka hor ayaa mawduucan aan bilaabay inaan si aad u dhexgalo oo aan fahmo macnihiisa. Alxamdulillah, bifadlillah, Ilaahay wuxuu siiyey waqti badan aan yacni u helay inaan barnaamijkan baaro. Marka waxaa jirto wax la yiraahdo GMO, wax cusub oo lagu soo kordhiyey beeraha. Dadka qaar waa laga yaabaa inay ka warqabaan, laakiin ma badna dadka ka warqabo. Waxaa la yiraahdaa GMO, barnaamijkan cusub oo cuntada beeraha, yani nidaamka cusub ee beeraha. Yacni GMO waxay u taagan tahay genetically modified organism. Genetic modified organism ama genetic modified crops intaba waa la yiraahdaa. Marka genetic modified organism waxay u taagan tahay genetic, waxa waa gene, waa waxyaabaha yani selka meesha uu ka bilowdo. Marka genetic waxa waaye selka, yani meesha uu qofka bini'aadamka ama xoolaha ama dhirta, yani wax alla wixii noola ah meesha ay ka bilowdaan, yani sida ay ku bilowdaan, ama jiinka, yani waxa uu ka samaysan yahay qofka. Qof walba wuxuu ka samaysan yahay wax cells la dhaho. Cellskan iyo marka waxay ku program, yani waxyaabo Ilaahay badan oo jirka isku sameeya jirto, waxaan arki karnay waxaan arki karin, waxyaabo microscope kaliya lagu arki karo. Jiinka sida uu maaragtay qofka waxa uu ka samaysan yahay, waxa uu ka samaysan yahay, ama maapka qofka uu ka samaysan yahay, ama blueprint wax la dhaho, yani qofka Ilaahay macluumaadka jirkiisa oo dhan qofka meesha ay ku jiraan waay. Marka qofka samays maayo ama dhirta samays maysa ama xoolaha, yani waxaas nool yani Ilaahay waxa Alla wuxuu ku program gareeyey jirka bini'aadamka. Wixii qofkaasi uu ka samaysnaayo dhan meesha ay ku jiraan waxaa la dhahaa jiinka waay. Marka jiinkaas marka xidhan genetically modified, marka genetically modified macnaheedu waa la bedelay genetically, sidii Ilaahay ugu program gareeyay jirka bini'aadamka ama xoolaha ama dhirta ayaa wax laga bedelay. Marka wax ka bedelidaas hadda waxay ku socotaa maaha bini'aadamka, waa yani waa mowduuc kale, laakiin waxay ku socotaa hadda dhirta ama beeraha. Jiinkii sidii Ilaahay ugu program gareeyay oo marka dhulka la geliyo miraha say kusoo bixi lahayn, Ilaahay plan u sameeyey, barnaamij uu ku sameeyey. Barnaamijkii Ilaahay ayaa marka la dhexgalay oo la yiri waxaan rabnaa yani barnaamijkan wax ka bedelna sababo aan ka hadli doono oo iyaga ay sheegeen darteed, yani awgeed ayaa maaragtay uga bedelayna wax. Marka programkan laga bedelaa jiinka, marka genetic modified waa wax la bedelay. Marka organismna waa wax nool, yani waxa nool wax laga bedelay. Marka corpse hadii la dhaho genetic modified corpse hadii la dhaho, oo yani corpse-ka wixii dhulka ka soo baxay oo jiinkii laga bedelay. Jiinka marka waxaan dhahnay waa wixii Ilaahay ku program gareeyay waxaan nool noloshoodii oo caafimaadkoodii oo dhan uu ku jiro, faa'iidadii oo dhan ay ku jirto, wax walba khayraadkii Ilaahay ugu talagal ku jiro. Laakiin hadii la dhexgalo oo bini'aadamka gacanta la galaan maxaa ka soo bixi kara? Waa waxyaabaha aan rabnay insha Allah tacala inaan ka wada hadalno hadii Ilaahay iraado. Marka barnaamijka marka wuxuu ku soconayaa GMO. Barnaamijka magaciisa oo dhan waa maxay? Waa GMO, genetic modified organism ama genetic modified crops. Marka waxaan ka hadlayna caafimaadka, laakiin caafimaadka dhinaca waxaan rabnaa inaan ka hadalno cuntadeenii maxaa maaragtay ii sheeg faa'iidada aan ka helno waa maxay, maxaas iska bedelay cuntadii hore ma tahay, waxaas oo dhan insha Allah. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay in dadka looga digo cuntada cusub ama nidaamka cusub ee beeraha ee adduunka lagu soo kordhiyey.
نظام كاس أو أه مد خطر بين آدم كعافمات كيس خطر كو أه وهذا ما أنت أنا وح أن جي بي كلاس وبحي مشان كم شيء قال فوح أن سو وضع باري سو وضع أخري سو فهمي أي سو قد بنا إن شاء الله تعالى وحان إلهي يعني الحمد لله مالك كسر كي يقول عي وحي إهد ومالي لقى وضع نحي أو أرد مارك ذاتك مركا فامل كي ذاتك يقاني ودن يكا وضع نحين لكن إن مع العسر يسرى يعني دب كستو إلى خيرك كل حد شو تحسن الخير كي كسب بحي وحين نقطة أنا ما أنت أنا جا فهمه موضوع عن وأنا جا نفتي ذي أن كده بخو أمك إلى لي فامل كي جسي ذا كله وح الله وحي أن ذات كله هذا الكرنا أنا كله هذا أنت سكلي ما هني أنا أسكده يسبدل إن لهلو أما ما عرفت دنع والبا يعني أنت ذي إن لبدلو داودي إن لهلو داو كفي عن وحاسو دن أذي الحمد لله مركا موضوع عن هذا عن كهذا لا يو وموضوع رب أن رب إنه ميل دير قار إن شاء الله تعالى إلى الحين كر جينا يا إن دتك هذا جوج جنريشن كهذا جوج إن كفى إذا أو إيس بدل هلان إن شاء الله تعالى لكن هدي دتك هذا جوج إيه كفى إيد ويان وح وين أسباب تا أصلا برنامج كام أدو بيا دتك كله هذا لا يو سيدي لو ماركتي بتبعدين لها generation كسوس عود أما جيل كسوس عود سيد لوب بعدين لها سبب تو أنا جو ما أنت ماشي هو زي زمرين إيه قبرت مركو حيو إيمانا يعني ما ميا لان مش مركا سيد دتك على جو بعدين لها المها ما أنت دشي المها يصير للي دونان وحيجو هنا هاد وصمينا برنامج كواتاس هدي هاد دتك يعني إله سبحانه وتعالى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن أيوري قفكو حمركو سو جارو بحي في عن أيو كالبحاء وونا استعمالا مركا إن شاء الله قف كسو قار برنامج كان حا إلهي كرجينا يا إنو إلهي قلبي جيسو كو ماركتي كسو يعني قليو إن وحكا قبطو وحا أنك هدلين إن شاء الله دبعا قف عفمان نعيب مجرو لكن بني آدم كوايدا دب الليزي نيمو وحا لها كودعي آد الليزي نيمو وحا نقوم لينا يا وحيا وأنك هدل دون وحيا وحتى الليزي نيمو ذكينا إن شاء الله برنامج كان كجرتا لكن واوح اسكوا ظحيراً مشكلة ده حتى انكا هاد لايو مارك الليزيني مادي محيكا انتا ادتكي انين الربين حتى اسبدلكي يعني انتا سوصان ادادان لهاد لايو لكن وحا اركو حا اسبدل اذي ويراين قفوا بحيا اخي نقدا ان شاء الله هالمرا لمن دودوبة او لمن انا احساس عمل او بدان ادتك ليه لكن هادان ادتكي قف ماركتي الهي ادتكا اسكو دحجرو بقول قف هالقف هادوك قاطع انيق فإذا يوجرت ان شاء الله تعالى طبعا وحانو دان وحانو سمينا الهي درسيس انو الهي اقا اقبل ايقو سودعي ان شاء الله هادو هالقف قاطو معنها هالكاس قف وحالقيا وجنريش قدن بي بل انو وح ماركتي اوترو ان شاء الله وغسي فإذا مارك ان شاء الله برقرامك معنه هيسا اما برنامج كاد انكهر لينو هو GMO قاس او ان ربو ان شاء الله تعالى إن أنا معرفت ذاتك سفي عن أقدر دعسيه سئ أفهمان إله سبحانه وتعالى قرآنك وحنا وشيعي وحن عدوين أوين أو إبليس لي هذا لعنة الله عليه إن ونقص قاضي نقص قاضي دونه دجال بدن إله هرتي سكر دارتي لبعت بدن إنه نقص من دون إله هرتي سكر دارتي لنعول بينه ناقة إيمان دون إله هرتي سكر دارتي يعني وح إله إسكت هذه أنا جمرك يعني فإذا أنكسوا هنا مقرنا ماشي كإيمان يسوع وحن مال الشيطان كنوع عن دجال حوج لأي كسو قادم أنا كي جوه رئيس بن آدم كإلا إيمان إلا يا قيام الساعة إلا إلهي وقتي هو قلنا إن وحن مال الش لبكيس استعج يسوع هو سعنا سا مك وحي إبليس وكون دارتي إلهي هرتيس أو دارتي إنه وحي هيد إن وبن آدم كمال بق إيمان دون أو المهي سماركتي ودومين دون marka hada fiis waxa laga yaa in qofka siiraado maxaa cuntadii iska galay ibliis inuu dadka dhumiyo dabcan bani aadamka ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaanu dhan wuxuu noo siiyay jirkan maarekta nadiifka ah iyo cuntadan quwada siinayso caafimaadka siinayso waxaanu dhan waxay u socdaan in ilaahay subhanahu wa ta'ala cibaado sax ah loo yaani ilaahay cibaado uu nafar inaan la nimaano anagu dib nagu dhicin أي إله يقول تلقل مرك جركي بن آدم كوائنه عافمات قبصي وعبادات قف هدو عافمات قبين عبادات حقيقة إيمانيسا مرك قف ما أنت لسرير تسجيف أما دختر ما أنت لنجوغ أما داوين مسك حدك وريري يعني عناي قارم مرك عبادة سنة مرك وإله نقاها يحنون هذا لكن وحان ربا إنا ددك التسوء إبليس ماش وكسو قلع منتدينا إبليس ونالده قالمي جنود ديسي إبليس إساقي جنود ديسي وينالده قالمين
dad badan ayaana junuudiisa ka mida, nasal allah salaama. Yacni waxaan rabaa inaan dad kala dhacsiiyo siduu ibliis cuntada usoo dhex galay, xagee nooga yimid. Taas oo ilaahay wax iga baray ayaa rabaa maalinta insha allah inaan soo gudbiyo barnaamijka. Marka qaybtiisa koowaad waa horo dhaceedii, insha allahu tacaala qaybta labaad ma rabo inaan qaybta koowaad iyo labaad dhaho, ma aqaano sida ay dad kusoo gaari doonta, laakiin insha allah wax isku xiran inay noqotaan jeclaan lahaa ayda insha allahu tacaala. Marka tan hadda waa horo dhici waaye. Dabcan waa fiicanta haddaan u kala sameyn lahaa nambaro si maaragta hadhow dadka ay u kala fahmi karaan si ay u kala horeyso. Marka insha allah bal tan hadda waxa waaye horo dhici. Ana waan iska duubayaa barnaamijkan sababtoo ah waxaan in badan raadinayay waqti kow oo aan barnaamijkan ku duubo oo aan waayey, islamarkaasna si oo professional ah in loo duubo oo loo gudbin karo ayaan aad u jeclaaday. Laakiin qadar allah maa shaa facal, ilaa hadda weli ma hayo professionally in loo soo gudbiyo. Waas rajaynayaa haddii maalin la helo, bal insha allah number iska hadda aan meesha ka sheegi doono in sidaas maaragta loogu wado haddii ilaah yiraahdo. Dabcan aniga anoo ka hadlaya barnaamijkan xagga kansarka iyo caafimaadka iyo waxaas, waa dadka qaar meelaha way kaar arkeen, laakiin sida hadda aan rabo inaan u duubo waa si oo aada maaragta oo nidaamsan oo dadkii qofkii uu fahmi karo insha allahu tacaala. Dabcan marka aniga intaas baaritaanka cuntada aan ku hayay, waxaa dhinac socday kansarka maxaa keena, sideena laysaga daaweyn karaa oo dabiici ah, waxyaabaha aadka u baaray iyadana waqti badan iga qaatay, waa maxay kansar, siduu ku yimaadaa, sideena lagu daaweeyaa isagoo dabiici ah, iyadana aada baa maaragtay aan u raadinayo weliba 9 sano. Cuntada markaa intaan raadinayo kansarkan waa dhinac socday, waxyaabaha kansarka keena iyo sida lagu daaweeyo. Marka insha allahu tacaala barnaamijkan oo ku saabsan cuntada noocaana iyo maxay keentay xanuunada ay keentay, ugu horeeya kansarkii ani igu dhacay yacni lug miyay ku lahayd mise ma ku lahayn, iyadana waa ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay maaragtay noo barakeeyo barnaamijkan oo dad badan ay ka faa'iidaan, ay ugu horeyso dadka soomaalida oo aan maanta rabay inaan usoo gudbiyo insha allahu tacaala. intaas aan uga baxay barnaamijkii. Jazakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.